kulanti wacan wanaagsan daawadeel kuna soo dhawaada warbixinada kala duwan oo xilidan oo kale markasta aad ka daawan jirteen page-ka YouTube-ka ee caasimadda Journal waxaan idin haynaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay khilaaf la sheegay in isaga iyo Puntland uu dhexmaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo maamulka Puntland Khayre oo wali ku sugan deegaanada Puntland oo socdaal uu ku marayo ayaa sheegay inuu san jirin wax khilaaf siyaasadeed oo soo dhexgalay isaga iyo maamulka hoggaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ra'iisul wasaaraha ayaa arabka ku dhuftay inay jiraan kuwa caadeystay inay raadiyaan xumaanta kaliya taasi oo ay keentay inay faafiyaan warar been abuur ah sida uu hadalka u dhigay Khayre ayaa sheegay in kuwaasi beenta ka sameynaya ay ku fashilmeen ujeedadii ay kala hayeen sida uu hadalka u dhigay isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yiri kuwa caadeystay marka inay xumaan kaliya raadiyaan waxaan leenahay waa fashilanteen waxaan leenahay reer Puntland iyo hooyada federaalkuba waxay noo soo dhaweeyeen sidii aan ugu mudnayn oo naloo soo dhaweyn lahaa haddii intii annagu aan joognay cidi ay dareentay inaanay nagala kulmin sida ay mudnayd ama cidi ay habeen walweshay anigoo ku hadlaya magaca xukuumaddan hoggaaminayo iyo cid walbo Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walba uu qalbigaada qaboojisa raallin ahow haddii aad ka walwalsan tihiin ra'iisul wasaaruhu muxuu la noqon doonaa waxaan la noqon doonaa farxad iyo raynrayn aan halkan kala kulmay waxaan la noqon doonaa mas-uuliyad weyn oo fuushay oo ay igu dhaliyeen shacabka reer Puntland waxaan ilaahay ka baryayaa inaan mas-uuliyaddaas ka soo baxo si kastaba ahaatee khilaafkaasi kadib ayaa Gaas waxa uu sheegay in Khayre uusan garoowe ku qaban karin shirka golaha wasiirada inkastoo markii dambe arrintaasi Gaas looga guuleystay markii uu Khayre garab weyn ka helay qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo isimada Puntland ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu si cad u sheegay in uusan jirin wax khilaaf ah oo kala dhexeeya mas-uuliyiinta Puntland intuu ku sugnaana uu aad ugu faraxsanaa deegaanada Puntland intaas ayaan daawadal ku soo gabagabeynna warbixintaynu kaga hadlay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlay khilaaf la sheegay in isaga iyo Puntland uu dhexmaray isagoo arrintaasi beeniyay daawadasho ku cusub page-kana YouTube-ka ee caasimadda Journal waxaan ku codsanaynaa inaad ilaawin subscribe-ka like-ka share-ka si wararkeena iyo warbixinadeena dambe ay ula socdaan insha Allah